السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقو حرم فاتوش في ميدي تشانل سودو وعدا وفاتوش قفك إن الله تشانل كدعوني سنو وفاتوش في ميدي تشانل هذا ما أنت وحان كهلا يا قضب بطن وقرت وحان كهلا ربا وحان ربا فاتوش في ميدي لين كسوسي أدي ربا إنا إنا وذاك وحلقة يا بينا انترست جريني سيد سيدو خلا وحان ربا إنا نكتشوا بسؤالة اللي يقصوا ويدي أساس عايدة American Family Plan and a petition oo ah warqad la saxiixay oo dadka Ameerikaanka ay ku codsanayaan in ay mar labaad helaan caawin ah in mar kale yimaaya caawin in ilaa uu koronaha ka dhamaanayo 2 milyan ay maraysaa oo dad ayaa saxiixeen taas baan rabaa inaan ka hadlo iyo doorka ay ku yeelan karto in stimulus check mar labaad la helo haddaba haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar channelka soo dhawo Fatoush Family oo ku dhahaysa ku soo bir channelkayga subscribe saar gambaleerkan furo in waxyaabo badan aan naga faa'iideysa waxaan ka hadlaa immigration waxaan ka hadlaa barnaamijka ilma waxaan ka hadlaa stimulus check aan u Fatoush ee aad aan ugu tahay iyo waxyaabo badan oo far badan nagu soo bir asxaabtaana share garee koo waxaan ku bilaabaa waxaan rabaa inaan share garee waxa laga yaabaa waxaan aan bilaabay in dad badan oo inta ah ay ku jiro interest gareynayaan waan sameeyaa laakiin wali public kama dhiginin hadaba Fatoush Family waxay bilaabaysaa kaba soo qaad gabadhii ama wiilkii qofkii ganacsi haysta ee raba inuu la share gareeyo community-giisa waa ogtihiin YouTube dad badan baa ku jira meelo badan bay kala joogaan waxa laga yaabaa inay bardhaftigaaga oo Soomaalinimo ay ku support gareen lahaa oo meelo kale ka gataan soo hadalka hadan soo ganaanudo haddii aad ii soo dirtay bardhaftigaaga channelkayga ay kaaga xiliisinaya maxaa ka mid ah gabdhaha kareemada gadoo kale sida loo isticmaalo direction ba ku sheegaya meesha ay ka heli kartid baan ku sheegaya iyo qofka ay kala xiriir kartid waxaa laga yaabaa dad meeshan ku jira inay interest gareen sidoo kale gabdhaha carfinta gada unsiyada xatarada Fatoush way ku urineysaa runta bay ka sheegaysaa weyna la shar gareynaysaa asxaabteeda wax kasta dharka ilmaha ha noqoto qamaarada sidoo kale dad badan baa wax isoo weydiiya qamaarada xirta xagee hoosta in kugu soo qoraya qofka aan ka gata qamaarada waa ka dalban kartaa saas baan samayn doonaa channelkayga snapchatna waan ku more information baan kusoo share gareynaa la soco ka faa'iideyso waxaad waa ii soo diraysaa asxaabtaan kuula share gareyna waxaa laga yaabaa gurigaaga aad joogtid inaad maasha allah faa'iido badan ku heshid ila soo xiriir taleefankaygana meeshaas kusoo qoraya aad iigu soo diri kartid hadaba aan u dhaadhacno stimulus check-ena markasta waa in xayuusin doona newskan insha allah aan kusoo dir because dadku waa inay uga faa'iideen meeshan waa fariistaan waa hadla why not dad badan waxa laga yaabaa bardhagtiga interest gareen ay ku jira adiguna aad jeclaanayd in asxaabta la wadaagta marka saas ogaada taas a public ah taas inay ogeysinayaan saas samayn doona hadaba waxaa jirta dadka Ameerikaanka waddankan ku nool nooc rababa ahaado in ay bilaabeen war saxiix yacni waa online baa laga sameeyaa waxaa la yiraahdaa waa la saxiixayaa yacni in dadka dhan isku raacsiyiin wuxuu marayaa 2 milyan 2 milyan waxay ka sheekeen codsanayaan qof baa bilaabay oo restaurant lahaan jiray oo koronaha darteed yacni maqaaxi lahaan jiray koronaha darteed ugu xirmatay 2 milyan u maraya goolkoodu waa 3 milyan yacni 2 milyan ay warqada saxiixa maraysaa meel online ha laga sameeyaa magacaagii waxaa ku daraysaa saxiixaaga stimulus check adeez a for stimulus check ba loo bay waxay dhahayn kredi intaan waruntood waxay markaa akhriyay saako dhan bay akhrinayaan waxay leeyihiin kredi ba iska bixin la'anahay maxaa dhihi jiray ganacsigadii baa xirmay inta aan cagaheena isku istaajireen oo coronavirus dad badan baa biilashii baxsan la wax kasta iska baxsan la shaqooyinkoodii baa xirmeen marka inta aan lugaheena ku istaageen oo soo noqonayna waxaan ka codsanayna dowladda Ameerika inayna support gareyso waa hadal cad dadka saas dhahaya milyiminta waa dadka dowladda u codeyn jiray soo marka way ku qasban yihiin waxaa la yiri waxay roqonaysaa record bay jibinaysaa baa la yiri haddii 3 milyan ay raadinayaan la helo because saxiix weli ma gaarin baa lagu leeyahay 3 milyan ayakana goolkooda waa in 3 milyan oo americana ay saxiixaan si loo helo fourth stimulus check how is that way ku qasban yihiin dadka dowladduna inay arkaan u fiiriyaan ayaka awalba ay ku baaqeen oo hadda kamida ilhaan cumar baa kamida ay tiri $2,000 wacala qof waa in la siiyaa ilaa uu ka baxayo coronaha ka baxayo
laba mid waa siyaasad oo qof kasta wuxuu u ordayaa inuu noqdo the top 10, midna qofka state-kiisu ka hadlayo. Labadaasba nooc baa noqon karta, ma fahmaysa? Reality runta laga hadlayo inuu siyaasadiisa usoo saaray biilashan, yani eble isku soo caanbixina, iyo inuu dan ka tao daacad kata wadankiisa gobolkiisa laga rabo, labadaba way noqotaa. Marka ilhana kamida dad badan baa kamida, waxaa kamida Elizabeth Warren, Pelosi ya kamida, all of that waxay rabaan in dadka la siiyo lacag joogta ilaa coronavirus lagu dhawaaqay dowladda America. Waa dhammaaday, ha lagu kala yaaco xaafadihiina shaqadii aada. Marka maxaa laga codsanaya madaxweynaha? Waxaa laga codsanayaa inuu ku soo daro fourth, yacni American family plan. Waa package uu hadda soo saaray, ay ku jiraan waxyaabaha badan oon kasoo sheekeyn jiro, oo ah child tax creditka, college freegii, child carekii, afaarahaas dhan ay ku jiraan, ayuu le ku soo darwiyo haafto inaad kama soo saari karta ilaa akash ka mid. Marka haddii la iskugu tago oo dadkiina 3 million ee soo saxiixdo in la rabo stimulus check, because qofkii bilaabay goolkiisa ah wuxuu ahaa 3 million, 2 million uu hadda sii marayo. Dadka dhan bukaash marka la arko million sheegta waa lagu yaacasa. Ani waxaan believe garaysanaya 3 million aa dhaafi doonto, ay raaci doonto, waa loo yaabaa, dad badan baa loo yaabaa, because haday taageeri waayaan waxa waaye annakana waa kaa jiraynaa, codkan kuu diidaynaa camalno, saasay noqonaysaa. Sidoo kale ee dad baxale waxay isa weydiinayaan walaalo, fatuushey ilmaha qaata SSID, SSDI waa kala duwanta, ma fahmaysa? Lacagta ee la qaato ee dadka SSID-a ama waayeelka noqda weynaaday oo 65 ka kore ama xanuunsan ay qaataan, waxaa jirta iyadoo kale SSI oo SSDI kaba soo qado. Qof baa shaqeyn jiray, markuu shaqeyn jiray shaqadii buu because of xanuun kaga joogsaday, ama xanuunkaas horeha u qaado SSI horeha u qaadan jiro, amaba xanuun markaas shaqadii ku dhacay ha ah. Yaa lamid ah waxaa shaqeyn jiray aabe ama hooyo, way dhimatay, shaqadeedii insurance kaga jirtay, ilmaheedii baa lacag la beebiday. Marka SSI taas lama dhaho, SSDI ama. Marka taas iyo ayadaas SSID ba xal su'aal adiga soo weydiin. Maxaa ka mid ah faatuushey haddii la yiri lacagta ha la kordhiyo dowladdu ay dhahdo ama madaxweynaha uu dhahay, ma ku jirtaa lacagta saasoo kale kaba soo qaada? Qof baa dhintay, ilmihiisii lacagtay qaadanayaan, oo SSDI-da ma ku jirtaa? Marka hadda sidaan ogahay ayakuma kala qaadin, markasta oo SSID la increase garayo oo la kordhiyo, hadda waxbaa lagu daraa mugta sanadihii qaarkood, markii incomeka uu isbedelo wadanka, incomekiisa lagu shaqeeyo markuu isbedelo, yacni maciishadu markay kacdo, SSID-da shilimaad baa lagu daraa, waxbaa lagu daraa, lacag lagu daraa, mafahmaysa? Lacagtaas marka lagu daro looguma daraa dadka SSID kale, dadka SSDI-dana waa loogu daraa, kulli waa loogu daraa. Soo marka haddii SSID-da la kordhiyo, tanna way ku jirtaa codsiga both way. Marka su'aashaas ay soo weydiiyey waa labadaba way, waa isla kulligood way, because SSID waxay ka timaadaa dowladda, oo dowladda siisa dadka ama ayako wadanka say u joogan sigisti iska, yacni wadanku uu soo garabo, waa cayr ahaan camal, cayr ahaan camal way. Wadanku soo galay waa 65 buu noqday, shaqo looma fiirin waxba, SSID waa la siinaa. Qof baa soo gala isagoo xanuunsan oo special need SSI baa la siinaa. Tan kalena qof baa shaqeyn jiray, shaqeyn jiray, shaqeyn jiray, 65 buu noqday, SSI taa lama dhaho. Incomekiisi uu shaqeyn jiray canshuurtii baa looga soo waxay, waa SSDI. Soo waxaa laga yaaba qofkan inuu ku shaqeyn jiray $2,000, waxaa laga yaaba inuu qaato $1,000 ama 1,500, taas SSI maaha. Dadka SSI-dana waxay qaataan kulligood ka wada siman yihiin hal income, waxay qaataan lacagtii markaas uu state ku bixinayo SSI-da uu go'aan, dowladda state maaha, federaalkay ka imaataa. Federaalka state-kii baa qofba sharci lacagtaas u isticmaalaa. Marka taas buu qaataa waxaa laga yaabaa $700 iyo wax inaysa dhaafsanayn, laakiin middaan kale way dhaafaysaa, waxay ku dhaafaysaa qofka incomekaas, dowladda canshuur baa bixinaysa oo kambani buu ka imaanaya. Halow, I hope inaad fahanteen. Marka su'aashaas waxaan uga jawaabayaa waa isku mid, haddii tan la kordhiyo tanna waa la kordhiyaa, because tan markii wax lagu dara shilimaad lagu dhaho tanna waa lagu daraa, so same way. I hope saas inaga joogo. Aad baad u mahadsantiin daawashadiina, saa ugu xirantiin faatuush family, sida aad newska u kala qaadano, saa u jeceshiin inaa waxaan isoo gudbiyay. Anigana waxaan u jeclaan lahaa inaad channelka subscribe saartiin oon kororno, si aan isku caawino, kulligeena isku wada caawino insha allah. Hadduu ahaan lahaa tii ganacsi, hadduu ahaan lahaa kii raba inuu guriga joogo, news raba,
هذي أهلا تاتوش أردت إن لدعوة سلوى دعوة سوى كل جيل يسوي وسرك الأدنك قف بقف بو عاونيا ساس بقى نور تشيري تنال كيغان وحان أفري نوع عسونو نوع هذا مير اسكو عاون اسكو إمانا إن شاء الله وفاتوش فميلي وكل هيسا سبسكرايب شير لايك رمضان كريم رمضان كان رمضان كيس كلا الله نبض يبرش برش يبواقها نقو جارسيو كوي كو عبادة استه ولو قدن بدافنا الله نقل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.